madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay in mudane ibraahin cumar mahadalle ibraahin dheere uu noqdo guddoomiye xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa markii uu tixgeliyey waaye aragnimada mudanahan xilkan loo magacaabay uu u leeyahay howlaha loo magacaabay waxa uu soo saaray xeerkan madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa u rajeeyey mudane ibraahin dheere inuu eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus isagoo kula dardaarmay in si hufan uu u guto waajibaadka loo igmaday xeerkan lagu magacaabay guddoomiye xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka banaadir ayaa dhaqan galay kadib markii uu wareegtadii uu soo saaray madaxweyne farmaajo uu saxiixay 23-kii Mey ee sanadkan.